Rooda Maxamed Cabdi Geele ayaa baa ku dirtay odayaal dhawaan ka hadlay qaar ka mid ah warbaahinta kuwaas oo ka hadlay beer uu leeyahay marxuum Maxamed Cabdi Geele oo ku taala geed Deble. Rooda ayaa ka dhawaajisay in ay beertaasi tahay dhaxal. Aabahay Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ha geeyo, wuxuu nooga tagay beer ku taala geed Deble. Beertu may beerayn, tacab badanna wuu galay. Markaa beerta waxaa lagu laba goor baa la qiimeeyay oo la dhaxlay. Labadii goor mar waxaa lagu qiimeeyay 40,000, marna waxaa lagu qiimeeyay 740,000. Saddex sano kadib kor bay u yara kacday qiimihii, 740,000 baa lagu qiimeeyay. Walaalkay Mahdi Maxamed Cabdi Geele ayaa kasoo hadlay Kanada oo yiri waxaan rabaa mar labaad in beerta la ii qiimeeyo. Mar labaadkii la qiimeeyayna 740,000 baa lagu qiimeeyay. Markii la qiimeeyay ayuu diintii awqaafta kasoo dacweeyey hooyaday cibaado culahaye cigaal. Markaa wuxuu yiri waxaan rabaa in beertii la dhaxlo oo dib la ii qiimeeyo. Waa la raacay, waa la qiimeeyey, qiimihii intaasuu noqday 740,000. Dhaxalkiina waa la qaybiyey dhul banaan oo iyaguna waxaa jiray dhaxal ahaa oo laascaanood ku yaalay. Dhulkiina waa la kala qaybiyey oo qof walba intiisii baa la siiyey. Inamadu waxay ahaayeen 5 inan iyo aniga, 3 inan iyo anigu waxaanu ahayn bicibaado. Mahdi iyo inan kala jira oo aabahay dhalay isagana, iyagana waa la siiyey. Mustafa Maxamed Cabdi Geele waa la siiyey wixiisii, Mahdina waa la siiyey. Markaa markii dhaxalkii la qiimeeyey, odayaashii TV-ga soo fariistay uu adeerkay Aadan Cali Geele ka mid yahay ayaa yidhi beertu waa dhaxal. Cibaado Culhaye iyo Cabdalla Sacadku ha ka fogaadaan. Markaa beertan Cabdalla Sacad shaqo kuma laha horta, beelna beel reereedna in la eedeeyo xaq maaha. Cabdalla Sacad oo dhanna dee waad ka khaldanteen, xaal bay idinka sugayaan haddaad beesha reer cilmi tihiin. Sababtoo ah dad aan waxba geysan ayaad soo aflagaadayseen oo beerta ku soo aflagaadayseen. Markaa taasina xaal baa laydinka sugayaa adeerayaal. Anaga iyo Mahdi Maxamed Cabdi Geelena anagaa walaala ah, inaad noo kala eexataan xaq ma aha oo aad isagana dhinaca saartaan annagana aadna fogeysaan, taasna waan ka xumahay. Laakiin adeerkay Aadan Cali Geele waxaan u sheegayaa, markii beerta la qaybinayay waa taa warqadii uu saxeexay. Waxaa ka mid ahaa nimankii saxeexa hayay Aadan Cali Geele, waxaa ka mid ahaa Abshir Aadan Maxamuud, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Cumar Jaamac. Saddexdoodiiba waa kuwa saxeexoodii, markhaatiyaashii waa kuwa halkaasaa lagu saxeexay. Marka adigoo adeer saxeexaagii lahayo markii beerta la qaybinayay dambe, ayaad maantana TV-ga intaad soo fadhiisatay ayaad beel dhan afkaaga ku jeedisay. Wallaahi macal aasif, aad baan uga xumahay. Dhankan kale, Marwo Rooda ayaa sheegtay inay cadeymo maxkamadda sare ee Hargeysa ay u xukuntay beerta Cibaado Culhaye cigaal. Waana tan iyadoo ka hadlaysa maxkamadda degmada iyo tasare iyo tarcafaanka, maxkamadda degmada tarcafaanka iyo tasare ee ku taala Somaliland magaalada Hargeysa, in ay hayaan sharcigiyo cadaysan oo lagu kala baxay beertii oo loo xukumay Cibaado Culhaye cigaal. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.